mustafa xirsi xasan guddoomiyaha degmada gaashaamo oo telefishinka m m t v kula hadlay xafiiskiisa waxa uu baaq dheer u diray xukuumadda deegaanka soomaalida isago oo sheegay inay degmada gaashaamo ka aradan tahay gebi ahanba baahiyaha leedhka caafimaadka iyo biyaha waxaanu midmida duul istaagay baahiyaha ugu adag ee degmadu u baahan tahay sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha abaaraha ee ka taagan degmada gaashaamo iyo inta ay xukunto waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi maydin deegaankaba gaashaamana waa sidaas oo kale marka laga reebo ilaa toban qabalay oo uu ka da-ay roobku roob dee haltusi uu wax ka heleen taasoo ay isugu soo guureen saddex gobol iyo dadkoodii jarar barigeeda oo dhan iyo qabritahar doollo shilaabo gallaadi intaas oo dada ayaa ku kulmay runtii anagu kormeer ayaanu ku samaynay haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada dadkaasi si wanaagsan oo walaalnima oo isdhexgala ayay u wada nool yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay muddo yar oo aan toddobaad gaadaynin ayaa cuntada meesha ku taalaa ama biyuhu ay kaga go-ayaan haddaan ilaahay roob shubin alxamdulilah degmadu waxay leedahay marka hore sideed ceelbaa qodan hal ceel baa ka shaqeeya dadkaa maanta waxa keliya ay ku baxsan karaanna waxay tahay ceelashaas oo lagaga shaqaysiiyo

haddii cid qandaras lagu siiyeyna la yidhaahdo hadda winay iibiyaan hadii aan lagu siinna wnafisabi gaa ahan hawhaas waautaalafiisabiyain ceehaas tobankfooda nagu sooleh inay shaqeeyaan ayaanu dowlada ka dalbaynaa aalada caafimaadka ee guud dadka iyo xoolahaba hadda wax cudur ma jiraan kle meelaha qaar wa laga soo cabanay way jiraan caruurta kx iyo waba lagu sheega way jirtaa laakin si guud xaalada caafimaadka ee xoolaha iyo dadku way fiican yihiin laakin maadaama intaa soo bulshosdhetimi xooliya dadba xanuunaha ka dhalan kara taa lafteeda in dadaalkeeda lalahaado oohadeedegmooyin kale misaniyadu waay ku hahaan heer degaan in sida uu dhaksaha badan xoolaha iyo dadkaba dawadooda loo soo fasaxo oo degdeg maataa loo diyaagaroobi wiii talaal tanawkusodhawin si degdeg otaan loga hawlgalo wabarasada o kale way jirama dugsiy orme aasama il dugsiy dhowr iyo toan ayadroot oo abatadartooimisulada laftooda iiya latoduawaubaayi anaamb kuuaakaraanamloosamey ayisulaua kusii funaa kraamaadaaji

qalabkiisina loosoo dhamaystiro sida esreygii iskaankii kombutaradii wixii o dhan in loosoo dhamaystiro sida adeegiisa si cisbitaal uuufuliyo maalintii dadka kayuga galaa dhowr iyo toban dhowr kun oo qof ayaa maalin walba wax la daaweeyey iyowdib uga noqdaba ay noqdaan taana saasaan ku dhaafaya degmadani waa degmooyinka matoorku ka shaqeeyo xagga leydhka mtaasma muddo bilo u naga baktiisan yahay waana motoor gaboobay waxa uu degmada ka shidnaa liiyo toban anadoodlaaisaa sidi mtoorkloo sameyey wadaati helamadowladu a akaayeegto ilgaaroku eegto haday dhinaca solarka tahay oo degmada loo samaynayo iyo hadii mtoorkan dee matooro cusub loo keenayaba waxaa weymotorkan degmada yalla o mtor gaboobay lix iyo toban sanadood ilaa tiirarka larkiisu oo aana wax isbedel loo samayn aanay jiri takale wa kalea ubaahannahay maadaama dhismihii iyo qorshihiio dham dhamaystiranyhi marna xafiiska isgaasiintu uumeesha kafuray iyaa aiiriasiinta eelabadii kun iyo koobyo tobankii ilaa labyo tobankiishaqeynayy in degmada la keeno si dadku adeegga isgaadhsiinta ay si ha qabla'aana uga dhargaan caydaruus xaydgool m m t v gaahaamo